maanta halkan waxa ka qabsoomay shir ay isugu yimaadeen wasiirada ay qusayso oo ay qusayso barnaamijkan GBLG ga maamulka dejinta shirkaas waxa jeer gareeyay madaxweyne ku xigeenka mudane Ahmed Cilmi Ismaan Ahmed Karash shirkaas wuxuu ku saabsanaa oo laga hadlayay sidii loo daadajin lahaa adeega ay bixiso dawladda Puntland haday noqon lahayd caafimaad iyo haday noqon lahayd waxbarasho iyo biyo iyo waxyaalaha ku saabsan arrimaha bulshada oo dhan adeegaas waxa laga hadlay sida ugu fudud ee loogu daadajin lahaa dawladaha hoose degbooyinka tuulooyinka si loogu dhaweeyo adeega ay dawladdu bixiso dadweynaha shirkan waa shir sanadkii laba jeer dhaca waa isugu yimaadaan wasiirada wasaaradaha barnaamijkan uu ka dhaxeeyo waxa shirkaas maanta lagaga hadlay dhameystirka xeerka arrimaha biyaha waxa kale oo lagaga hadlay sidii dawladda Puntland ay qoondada ku aadan barnaamijkan ay dardargelin ku sameyn lahayd isla markaana si rasmi ah ay u bixin lahayd waxa kale oo iyana lagaga hadlay arrimaha daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka oo halkan la isku afkartay xarumo caafimaad oo tiradoodu ay dhan tahay ilaa 20 oo heerar kala duwan leh in loo daadejiyo dawladaha hoose si ay maamulkooda u yeeshaan iyo ilaa 33 iskuul in wasaaradda waxbarashada iyana ay daadejiso ayaa la isla afkartay oo lagu ansixiyay waxaan rajaynaynaa programkaasi inuu noqdo program wax ka tara tayada adeega ay dawladdu bixinayso isla markaana adeega u dhaweeya dadka dawladdu ay rabto inay u adeegto hadii la haydmo runtii barnaamij muhiim ah buu ahaa dawladda Puntland muhiim ah aad iyo aad baad mahadsan hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed